wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo ay weheliyaan maareeyaha horumarinta wadooyinka Soomaaliland, wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale safiirka midowga Yurub u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa kormeer indhaindheena ku maray jidka isku xidha magaalada Hargeysa iyo Kalabayd. Jidkaasi oo midowga Yurub uu maalgeliyey dibudhiska iyo dayactirka lagu sameynayo jidkaasi. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kulan isxogwaraysiya ku yeeshay magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Soomaaliland Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed. Waxaa noo sharafa maanta in halkan la isugu yimaado kulankan oo ah mid muhiim ah oo ay joogaan deeqbixiyaashii iyo GSR-kii ay ku midoobeen wadadan maanta dayactirka Hargeysa Kalabayd iyo mashaariicda kale ee ay la fuliyeen hay-adda oo ah markii hore inay dhiseen hay-adda CN Capacity Building, hadday noqoto xagga maamulka iyo hadday noqoto xagga farsamada iyo hadday noqoto si ay mustaqbalka wax ugu tarto ay hay-addu ku shaqeyso. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo ka waramay mashaariicaha horumarineed ee midowga Yurub uu ka maalgeliyey Soomaaliland iyo safiirka midowga Yurub u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Nicolas Berlando Martinez ayaa ka mahad celiyay qaabka loo qaabilay kan amaba kormeerkan wafdiga uu hogaaminayay wasiirka gaadiidku uu yahay in dowladda amaba midowga Yurub mashruuca weyn ee ay maalgelisay dayactirka amaba dhisidda wadada 60 kilomitir ee Hargeysa ilaa Kalabayd inuu safiirku soo kormeero, wakiilka safaaradda Jarmalka iyagu hirgelinteeda ay leeyihiinna runtii uu isaguna ka mid yahay wafdiga si uu u ogaado amaba uu soo taabto wixii ay hirgeliyeen. Midowga Yurub mashaariic kala duwan ayay runtii Soomaaliland ka taageeraan oo sectors kala duwana everybody from the institutions to the implementing partners everybody, so let's keep that energy for the last part of the project, let's end it well. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka ku dheeraaday isla markaasna sharaaxaad ka bixiyey halka uu marayo jidkaasi isku xidha magaalada Hargeysa iyo Kalabayd. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdillaahi Abakar. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu soo booqdo safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Soomaaliland, safaaradda Jarmalka ee Nairobi, si ay xogaha ugu noqdaan mashruucan la yidhaahdo SRMB ee Soomaaliland ka socda. Runtii mashruucan waa mashruuc aad u qiimo badan, laba qaybood ka kooban, qayb capacity building iyo qayb dhismaha wadada Hargeysa Kalabayd. Runtii si fiican bay hawshu u socotaa marka laga reebo waqtiga aan ku talagalay wadadaas inay dhammaato oo dib u dhac yar ku jiro oo 3 bilood ee kasta shirar loo sameeyey. Waxaan ku rajo weynahay wadadaas inay waqtiga ku dhammaan doonto anagu awoodeyda gelin doona inay ku dhammaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba Nicolas, sababta Nicolas kuma cusba Soomaaliland, wuxuu joogay in ka 20 sano ka horbay Soomaaliland joogay. Marka maanta wuxuu dareemi karaa isbeddelka Soomaaliland ku dhacay 20 sanadood. Waxaan ku soo dhaweynaynaa isaga maadaama yahay kulankii koowaadna si guud baan uga wada hadlay, laakiin kulli wax jiri doona kulamo gaara oo mashruucan iyo mashaariic kaleba aan kala wada hadli doono haddii la ka dhigan ba halkan ha noqoto ama Nairobi ha noqoto. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idruus Maxamed Axmed, Aerial TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.